madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hortagay labada gole ee guurteeda iyo wakiilada, halkaasi oo uga soo jeediyay khudbaddiisii dastuuriga ahayda. Khudbaddan oo dheereed ayaa waxa madaxweynuhu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, waxbarashada, horumarka siyaasadda, arrimaha dibadda, doorashooyinka Soomaaliland kusoo foolaha iyo qodobo kale. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa shaaca ka qaaday in muddadii ay xukuumaddiisu talada haysay ay sare u qaaday guulo waaweynna ka soo hoysay dhinaca arrimaha dibadda. Hiraalka horumarinta sooyska midow waa yurub Maraykanka muddadii xukuumaddani xilka haysay waxa ay ku guuleysatay inay meel sare gaarsiiso haybadda iyo sharafta qaranka Soomaaliland. waxa uu madaxweynuhu taasi ku daray in Soomaaliland ay ka go'an tahay sidii cadaadis loogu saari lahaa waddamada Afrika iyo caalamkaba siday Soomaaliland u aqoonsan lahaayeen. Midowga Afrika, dowladdu waxay Afrika badankooda ilaa 40 dowladood waxaanu gaarsiinay oo u diray waraaqo codsi ah oo ah in qadiyadda Soomaaliland ka caawiyaan sidii loo horgeyn lahaa golaha midowga Afrika ee sanadka 2020. dalalka carabta guud ahaan dalalka carabta waxaan xukuumad ahaan ka gaarsiinay sidoo kale codsiyo inta badan dowladaha carabta oo aanu ku sharaxayno qadiyadda Soomaaliland in si xaqiiqa loo dirso oo jumhuuriyadda Soomaaliland aan xaqiiqadeeda dowladaha carabeed intooda badan aana iska indha tirin. Xiriirka Soomaaliland iyo dalalka isfaga carabta oo aynu si walaalanahay oo waan sii xoojinaynaa walaalsinimadooda iyo xilligooda iyo taageerada ayna siiyaa. Intii ay khudbadda madaxweynuhu socotay waxa uu sidoo kale ku soo qaaday safarkiisii dalka Maraykanka iyo guulo uu sheegay inay kala soo noqdeen. Hawlahaas kala qalamay waxa ugu weynaa socdaalka Maraykanka. Waqti ballaaran oo aan hoggaaminayo ayaa safar Afrika ugu tagay muddo 12 cisho ah dalka Maraykanka. Safarkaasi wuxuu ahaa laba ujeedo waa weyn: in si dhab ah loo fahamsiiyo dowladda Maraykanka taariikhda xanuunka badan ee Soomaaliland kala kulantay midnimadii dhicisowday ee baadidoonka 5ta Soomaaliyeed ku salaysnayd iyo xogta sidii bahalnimada ahayd ee dictatorkii Siyaal Barre ugu dalbaday diyaarado, taangiyo, nadaafiic iyo hub culus oo dhan magaalooyinka iyo dadweynaha Soomaaliland. Laba, in si faahfaahsan loogu sharaxo xasuuqii loo geystay ummadda Soomaaliland iyo sababihii keenay halgankii hubaysnaa ee Soomaaliland iyo in markii shacabka Soomaaliland guuleystay go'aan wadareed uu ku gaareen inay dib ula soo noqdaan madaxbannaanidoodii 1960-kii. Saddex, in loo sharaxo in Soomaaliland tahay dowlad dimuqraadi ah oo caalamku indhaha ka lalinayay muddo 3 sano ah, balse Soomaaliland ay dhaqaalaheeda yar u hurtay amniga dalkeeda, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo caalamka oo dhan. Afar, in lawada wadatashado sidii iskaashi buuxa oo dhex mari lahaa labada dal. Waa iskaashi bilow ah oo aanu rajaynayno in uu dhaqso u midho dhalo. Runtii, dowladda iyo golayaasha ganacsatada iyo shacabka Maraykanku waxa ay noo soo dhaweeyeen si aad iyo aad u qiimo badan oo muujinaysa in fahamka Maraykanka ee Soomaaliland uu aad isu beddelay. Waxaanu la kulannay 13 xildhibaan oo golayaasha baarlamaanka ee Maraykanka ka mid ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee safarka qaran inooga soo qabsoomay waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanku ay dib u qiimeyn ku sameynayso deeqaha Maraykanka uu siiyo Soomaaliland iyo qaabka deeqahaasi loo soo gaarsiinayo dalkeena, in la diyaariyo isla markaana loo gudbiyo mooshin xeerka iskaashiga Soomaaliland iyo Maraykanka iyo oo ah Somaliland Partnership Act ay golayaasha Maraykanku u gudbiyaan xukuumadda, kaas oo ka dalbanaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku oo kaashanaysa
وزارة داشان دي أمريكو أي صو درسان قاب كوغو هابون إيه سومالي لان إيه أمريكو إسكاش أو يالان كران مستقبل كدو إيه كفقبة قولهان سفر كاسوخو أها سفر سماوالي أو قول وين وسوهو يي بلكين سومالي وحن فرية إلا دوان أركي دونتان فورين تقو أمالي كسوبحة سعودالكا إيه كرامد إيريئة أو تواسعو السفر كاسي madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa isul taagay arrinta doorashada madaxtooyada iyo furista urada siyaasadda oo ah qodob si weyn isha loogu wadahayay waxa uu ka oran doono madaxweynaha Soomaaliland waxaanu yiri u marayaan xaqiiqinta hankooda siyaasadeed ay noqdaan kuwa ku dhisan sharci oo aan muddo dhaafin dhexdooda ay ka muuqato xisbiga dimuqraadiyadda dhab ah oo ku dhisan mabaadi' siyaasi ah oo cad oo qaxaysa qorshaha ay dalka ku horumarinayaan halkan markaan sidoo taago sanadkan waxay nagu soo beegan laba arrimood oo isku soo beegmay tobankii sano xisbiyada oo dhammaaday oo dhammaaday December doorashada madaxweynaha oo taagan November labadu waa waajib saraynu fiino labadu waa waajib waa dastuuri waxay noo taala qaran ahaan hadaatiin baarlamaanka xukuumadii xisbiyadii garsoorkii iyo shacabkii ila ay labada seen u maareen lahayn baa inoo taala si wadajir ah xisbiyada iyo urada oo ku yimaada taaga marka ay xisbiyadu hawlgelayaan waxaan u baahanahay xisbiyadeenu waa urdin adduunya 600 jiraan kuwaan ku dayna kuwa maraykanka 300 marayaan kuwa ingiriisku 600 kaba way marayaan kuwa ugu dhow ee dowladahan ee yaryar ee dhowradii 400 dheeraad way marayaan xisbiyada afrika ugu daaweyn ssc baa ka mid ah south africa 100 bay maraysaa marka inaga xisbiyadeenu waa urdin wax walba urdin aan waajid suuray dowlad baan ku seenaa ka caafimaad ku jiraa ka hoggaamiyaha ku jiraa marka xisbiga canaan maayo intii ay soo jireen ba waynu ku bogaadinay xisbiga oran nabadgelyo ku codayn talabeen barqaad intaas madaxweynuhu bedelay baarlamaankii laba jeer maraynaa dowladda wasiir bedelay waa waxaan lagu maadiyaa laakiin haddaba mar walba waa inaanu isu cadaynaa halkeenu ogsanaynaa iyo nuceebeenu doonayna xisbigu laba halbaa rabaa inay abuuraan qaraannimo oo inkastoo dadka xisbiyada hoggaamiya aan dhammaantood ogahay oona iyagu mas-uul ka ahayn xisaabta codka u dhacaya qabaliga inaanu ka saar rabaynu u baahnay waxaan hubaa nin kastoo xisbi hoggaaminaya ama xubin golaha dhexe ah ama fulloo xisbi inuu doonayo oo ay u dan tahay inuu gobollada oo dhan u midoobaan oo cod qaran helo madaxweynaha soomaaliya laakiin dhaqankeena iyo duruufaha marayno ayaa ina jiidaya oo codkeena helo hab qabali u fidaya taasi waxay u baahan tahay inaanu aad iyo aad ugu adkaysano waana dhibaato inala soconayso inu doonna inu ushiido laba xisbiyadu haddii dhaqaalahooda aanay xor u ahayn dhibaatooyin baa dhacaysa qaralkuna ma khatargelaya xisbiga haddii dhaxsa gacan sheegay soo gasho oo dhaqaalo geliso dee cidda dhaqaalo gelisa mardeeday ka furaysa marka waxaan doonaynaa ururka siyaasadeed soo socda iyo xisbiga jira xisbiga soo socdaba inaan meel uga soo jeedno xisbiga dhaqaalihiisa iyo go-aamadiisa inay ku eg yihiin muwaadiniinta soomaaliland oo qura oonu sheegay gacanta kula jirin sidaa daraaddeed waxaa daruuri ah in dhammaystirka doorashooyinka ee noo harsan ee awrada iyo ta madaxtooyada labadaba aynu fulino xukuumad ahaan xilka waa inagu nasaareya muran mare annagana laga soo fulino annagana waxaa naga go-aan ah in si kasta awooddeedu intay gaarayso labadaa doorasho distoor ahaan sida yihiin inay inoogu hirgalaan waayo waxaa ku jirta aamilaadda dadka in ninka kursiga jooga aanu dib waxu sii jeedan oo aanay saa ka soconin laakiin waxaanu diyaar u nahay in aanu dhagax walba rugno inaan suurto gelino inay doorashooyinkaas ku dib u qabsoomaan waxaase garab taagan
هذه هي تمادة ظروف الحوري هذه تمادة ظروف الله يقانا فوصا مرشورا وودينا كبحسنة تانا واحد لغا مري الله إن أرنتها اللي سيقى يمادة وهذه هي تمادة أوده إنه محكمة الوحر يمادة إن سيد دستور خوافق سن وشرعيه ووافق سن ووتشي قرانه لما توي كان الوحر يمادة عن أصابة لغنو ولغو ذا حللو.